dadkoodii dhammaa dalaha sheegin laakiin waxay ka nasanayaan jeesjeeskii iyo hadal xumadiisa qajaankii siyaasadeed ee dunidu ay la dhakafaartay hab dhaqankiisa waa Donald Trump hoggaanka Falastiin ayaa arbacadii soo dhaweeyay go'aanka maamulka cusub ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden oo dib ugu furay xafiisyada ururka xoreynta Falastiiniyiinta ee BLO uu ku lahaa Washington kuwaasi oo xiray madaxweynihii hore ee waddankaasi Mareykanka Donald Trump waxaan soo dhaweynaynaa hadalka wakiilka maamulka Mareykanka uu ka jeediyay golaha jamciyadda qurumaha ka dhaxaysa waxa sidaasi wakaaladda wararka AFP u sheegay Jibriil Rajaub oo ah sargaal sare oo ka tirsan xisbiga maamula Falastiin ee Fatah dib u furista qunsuliyadda Mareykanka ee Bariga Qudus iyo dib u furista xafiiska BLO ee Washington iyo go'aanka maamulka Mareykanka uu ku raadinayo xalka labada dal waa astaamo wanaagsan oo aan soo dhaweynayno ayuu yiri Jibriil talaadadii ergiga ku meel gaarka ee qaramada midoobay u fadhiya Washington Richard Mills ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden uu doonayo in uu dib u soo celiyo la macaamilkii Falastiiniyiinta Biden ayaa sidoo kale tadamacsan inuu dib u soo celiyo kaalmadii Mareykanka uu siin jiray Falastiiniyiinta ee dhaqaale iyo gargaarkii bini'aadamnimo isla markaana uu qaado tallaabooyin uu dib ugu aasaasayo hawlgalka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee Falastiin ee uu xiray madaxweynihii isaga ka horreeyay ee waddankaasi Donald Trump maamulkii Trump oo aad ugu dhowaa kan Israa'iil ayaa joojiyay lacagtii la siin jiray hay'adda qaramada midoobay u qaabilsan gargaarka Falastiiniyiinta ee UNRWA waxa uuna xiray xafiisyadii maamulka ee Washington dhammaan. Biden ma aha mid qadiyadda Falastiin Donald ku dhaama, laakiin waxay ka raysanayaan dhaqan xumadiisii dunidu la dhakafaartay. Sababtu waxay tahay, odhaah Soomaaliyeed baa ahayd waranka kan kugu dhuftiya ka kugu lilijiya, midkee baa daran ee waa kan kugu lilijiya.